maanta Soomaaliya qofka markuu shaqo doonto haduusan xil dhibaan lahayn shaqo soo kale waa adagta xataa kan ka shaqeeyay haduusan xil dhibaan lahayn shaqada waa laga raacdeeyaa Jaaliyadda Beesha Cabdalla Carone ee ku nool dalalka Scandinavianka ayaa shir waxa ay isugu yimaadeen magaalada Stockholm ee xarunta dalka Sweden. Kulankan ayaa lagu taageerayay shirkii beelaha Cabdalla Carone iyo Habar Nugaale ay isugu yimaadeen magaalooyinka Muqdisho iyo Cadale ee lagu raadinayay matalaadii beelahan ay ku lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya oo muddo 8 sano ka maqan. Dadkii ka soo qayb galay kulankan ayaa muujiyay muhiimadda ay leedahay in la tixgeliyo baaqa beelahan ee ku aadan in ay helaan matalaadooda siyaasiga ee kaga maqan baarlamaanka Soomaaliya oo ay sheegeen in muddo 8 sano ah aysan helin xuquuqdii ay lahaayeen. Annagu ah jaaliyadda Cabdalla Carone ee ku nool Scandinavianka ayaa maanta waxa isugu nimaaday magaalada Stockholm. Waxaan taageereynaa shirkii meeshaas ka dhacay oo loogu mataqaanaa doodayay mansabka ama matalaadda labada beelood ee Cabdalla Carone iyo Habar Nugaale. Annaga oo rabna inaan helno xuquuqda aan ku leenahay siyaasadda ama matalaadda waddanka aan anagu leenahay. Inaan helno ayaan mataqaanaa taageereynaa dadkii u doodayaan taageereynaa. Waxaan rabnaa walaalaheenna haddii ay imaam noo yihiin oo ay xildhibaan noo yihiin oo ay madaxweyne noo yihiin oo ay noo yihiin mataqaanaa wax allay wax mataqaanaa maamula iyaga noo taagan yihiin in aan ka helno wixii aan anagu ku lahayn oo walaaltinimo. Dhaxal iyaga looma siin, annagana looma siin, laakiin hawshan iyo mataladan waa naga dhexaysaa. Samaxaali walaalaheen Maxamed Carone, haddii la dhaho waxay isku haystaan laba xildhibaan. Laba xildhibaan xaq uma leh, sababtoo ah xildhibaan ka mid a waxaa iska leh waxay aheeday Cabdalla Carone ama Nugaale Carone haddii la dhaho. Marka waxaan dhihi lahaynay arrintaas halaga fawjignaado, hana la iska fiiriyo marka waxay aheeday guddiga doorashooyinka amba odayaasha ama imaamka kulli. Waxaan leenahay arrintaas ha iska fiiriyaano. Waxay aheeday kursigaasna maanta unka u taagan waxay aheeday wax kastoo dhacana waxay aheeday marka xilligii aan qaban jirnaa lagu jiraa marka kursigaas kaayaan hal iska ilaaliyo. Waxaan u baahannahay xuquuqdeena asaasiga ah oo ah xuquuqdeena siyaasiga ah haddii noqon lahayd degmada Cadale. Degmada Cadale saa ogtihiinna waxa waaye waa degmo muddo dheer soo jirtay oo ilaa qarnigii 18aad taariikh fog kule dalka Soomaaliya ilaa wixii qarnigii ka horreeyba. Haddana waxaan rabnaa inaan anaga xuquuqda asaasiga ayna marnaba maaragtay meel cidlaan nooga bixin oo walaalaheena Soomaaliya jooga dadaalka ay bilaabeen aan ku garabsiino si xuquuqda siyaasiga ee mar kale gacanteena dib ugu soo noqoto. Waxa aan rabna waxa waaye shalay sidii ayagu noo hogaaminaya maanta in anaga noo ogolaada inaan hogaamino. Shalay marka ayaga hogaaminaynana waa u adeegi jirnay oo maaragtay waxaan ku hogaaminayna ugu adeegi jirnay. Maantana waxaan rabnaa in haddaan hogaan u noqono ayagan ugu adeegno ee noo ogolaada inay nagu matalaan. Xildhibaannimada waa matalaad. Maanta Soomaaliya qofka markuu shaqo doonto hadduusan xildhibaan lahayn shaqo soo kale waa adagta. Xataa kan ka shaqeeya hadduusan xildhibaan lahayn shaqada waa laga raacdeeyaa. Dhibaatooyinka xildhibaan la'aanta nagu soo gaartay waxaa ka mid ah in xataa shaqaalihii ka shaqeynayay xildhibaan la'aan looga soo raacday dowladda oo kiisas fara badan aan hayno iska daa in shaqaale cusub la qoray. Walaalaheen marka hadday nagu matali lahaayeen xubinta naga dhexayso oo ay noogu fadhiyaan oo shaqaalahaas ay u doodi lahaayeen oo xildhibaan ay u noqon lahaayeen maanta kuma qabsan lahayn. Walaale waxay noqon lahaayeen walaalaheen na matalay dhalinyana aan wadaagno, waayo xubinta waa xubin naga dhexayso. Maadaama marka 8 sano ay labo xubin hayeen isla markaasna aan ka weynay mataladii iyo garabkii aan ka sugeynay, waxaan ka rabnaa marka in aan qabanno xilligeena anakana. Beelaha Cabdalla Carone iyo Habar Nugaale ayaa horey u soo saaray hadal ku aadanaa in aan doorashadooda la qaban karin labada kursi ee ka dhexeeya beelaha ku abtirsada Suul Harti inta laga heshiinayo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay
ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo next. Kadibna confirm. Ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.